waxaa maanta mar kale duqeymo iyo dagaalo toos ah ay ka bilowdeen magaalada khaza ee dhulka reer falastiin kadib markii yahuudda dhulka badda cirka ay kasoo weerareen magaalada khaza oo ay ku sugan yihiin xarakada xamaas. guryo fara badan iyo wadooyin ayaa lagu burburiyey sida warbaahinta caalamiga ah ay qorayaan. duqeyntii maanta israa'iil ay ku qaaday magaalada khaza ee dhulka falastiiniyiinta. dagaalkii maanta ayaa la sheegay in ay ku dhinteen tiro ka mid ah shacabka muslimiinta falastiin ee lagu weeraray magaalada khaza iyo daanta galbeed. waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalka xoogiisa uu ka dhacay degmo ka mid ah magaalada khaza. xarakada xamaas ayaa dhankeeda bilowday in duqeymo dhanka cirka ah ay ku qaado magaalooyin ay ka mid tahay tel aviv oo xarun u ah dalkaasi israa'iil. ra-iisul wasaaraha dalkaasi israa'iil benyamin netanyahu oo dhowaan la hadlay warbaahinta dalkaasi ayaa sheegay in xarakada xamaas iminka ay tahay awood muuqata islamarkaana khatar ku ah israa'iil. 150 gantaal oo ay tureen xarakada xamaas ayaa dhowaan lagu burburiyey magaalada tel aviv, taasoo warbaahinada qaarkood ay soo xiganayeen iyadoo gubanaysa magaalada kadib markii gantaalo fara badani ay ku garaaceen xarakada xamaas. sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka iminka soconaya ay qayb ka yihiin xarakada xisbullah ee fadhigeedu yahay dalka lubnaan kadib markii ay qeyladhaan u dirsadeen xarakada xamaas oo dagaal kula jirta israa'iiliyiinta. wadamada faransiiska, ingiriiska iyo maraykanka ayaa la saftay xukuumadda yahuudda, halka wadamada ruushka iyo shiinahana ay la safteen sida la sheegay xarakada xamaas oo dagaal kula jirta xogaga yahuudda. tan iyo markuu bilowday dagaalka ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen in ka badan 197 ruux oo falastiiniyiina, kuwaasi oo ay ku jiraan 58 ka mid ah caruurta halkaasi ku nool iyo 34 ka mid ah haweenka halkaasi lagu dilay. dhinaca kale israa'iiliyiinta ayaa sheegay in duqeyntii xamaas ay ku qaaday qeybo ka mid ah israa'iil ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 10 ruux, kuwaasi oo ay ku jiraan 2 caruura, balse warbaahinta caalamiga ah ayaa qortay in intaasi ay ka badan karto khasaaraha soo gaaray israa'iiliyiinta. dagaalka ka socda gudaha dalkaasi falastiin ayaa ah mid aad loo hadalhayo kadib markii wadamada turkiga iyo qatar ay sheegeen in dagaalkaasi laga qayb qaato. wadamo ka mid ah sidoo kale kuwa muslimiinta oo soomaaliya ay ku jirto ayaa horey loogu baaqay in dagaalkaasi laga qayb qaato haddii ahaan lahayd dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidanba. xarakada xamaas ayaa dagaalkeeda sii wadaysa sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ururka xamaas. xarakada xamaas gaar ahaan wadaadka lagu magacaabo sheekh ismaaciil haniya oo hogaamiyo kooxdaasi ayaa horey u sheegay in ay sii socon doonaan dagaalada tani inta laga ciribtirayo maleeshiyaadka israa'iiliyiinta ee weerarka gardarada kusoo qaaday gudaha dalkaasi falastiin.